agaasimaha waaxda isduwidda ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa maanta kulan wada tashay oo ku saabsan sidii degmooyinka dalka loo gaarsiin lahaa qorshaha horumarinta qaranka saddexaad la yeeshay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka awdal ujeedada kulankan ayaa ahayd sidii maamulka iyo shaqaalaha wasaaraddu ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu habboon ee degmooyinka dalka loo gaarsiin lahaa qorshaha horumarinta qaranka isla markaasina xafiisyo horumarineed looga fur lahaa degmooyinka kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland intii kulankaasi uu socday ayaa waxaa agaasimaha waaxda isduwidda uu la wadaagay maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka awdal warbixin ku saabsan sida qorshayaasha horumarineed ee degmooyinka dalka ee wasaaraddu u qorshaysay iyo nidaamka ay u wado ugu horeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka awdal cabdilaahi iid ibraahim oo si diiran soo dhaweeyay mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee ka yimid xarunta dhexe maanta arbaca waxaa xafiiska wasaaradda qorsheynta gobolka awdal nagu soo booqday agaasimaha waaxda isku dubaridka axmed ibraahim axmed isagoo safar shaqo ku yimiday xafiiska gobolka ujeedada ugu weyn ee shirka maanta halkan aan ku qabanayna wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno qorshaha horumarinta degmooyinka sidii loo gaadhsiin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad heer degmo loogu dhaadhicin lahaa si ay u noqoto qorsheheennu wax isku xidhan heer degmo heer gobol heer qaran oo wax wada socda oon kala socon si una u noqon halka waxaan ku qabanay marka shirka falanqayn iyo dood dheer baa ka dhacday sidii arrintaa degmooyinka loo gaadhsiin lahaa hanaankii loo mari lahaa iyo qaabkay suuragal ku noqon lahayd inaynu sameyno xafiisyo wasaaradda qorsheynta way leedahay aynu degmooyinka ka sameyno kulley faahfaahinta warkaa waxaa noo waday agaasimaha waaxda isduwidda ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka axmed ibraahim axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida wasaaraddu ay ugu helan tahay in la daadejiyo nidaamka qorshaha horumarinta qaranka ilaa heer degmana la gaadhsiiyo isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi waxaan maanta u soconnay inaanu ka hadalno qaabkii loo daadejin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad heer gobol ilaa heer degmo deeta saad la socotaan wasaaradda qorsheynta qaranka waxay mas-uul ka tahay inay sameyso qorshayaasha horumarinta qaranka fogfog inay sameyso iyadoo ka duuleysa waxaa loo yaqaano somaliland national vision 2013 iyadoo ka duuleysa marka qorshahaygu waxa weeyaan si aan u daadejino una maalgelino qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad in aanu 13 degmo doorashee dalka aanu ka sameyno degmo kasta xafiiska horumarinta degmada iyo guddida horumarinta degmada aanu sameyno iyo inaanu sameyno waxa loo yaqaano qorshaha horumarinta degmada degmo kastan aanu sameyno sanduuqa horumarinta degmada marka hadafkaygu ugu weyn kaasu ahaa inaan u nimi maanta waxa weeyaan xafiiska aynu ku leenahay qorsheynta ee gobolka awdal dood badan baa dhacday discussions badan oo la galay waxaa kasoo baxay commentis badan commentiska waanu qaadi doonaa kadibna wuxuu noqon doonaa wax mudhadhal ah oo wax kasoo baxaan aad baad mahadsantii dhammaantii